innagoo halkaa ka duulayna waxaynu leenahay ma bannaana xoolo xaaraana markaa in loogu intifaaco oo lagu guto xaj. waan garanayn maanta de waraysiga aad igu yeedhay inuu kolley dee masalada ku saabsanayd waanan arkay runtii horta haddii aan marka hore intaanan axkaamta sheekhu ka hadlay intaana dhexgelin waxaan yar baraarujin lahaa qodobaad u muhiima. qaad buu ka xajiyey culimadii waxay yidhaahdeen qaadka waa xaraamay ha ka xajiyin. dhowr wadaadoo mirqaansanna way u qiil raadiyeen. بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرحمن جنبو iyo waxa weeyaan Horyal TV ba waa mahadsantihiin waan garanayn maanta de waraysiga aad igu yeedhay inuu kolley dee masalada ku saabsanayd waanan arkay runtii horta haddii aan marka hore intaanan axkaamta sheekhu ka hadlay intaana dhexgelin waxaan yar baraarujin lahaa qodobaad u muhiima. dadka masaa'il baa jira iskaga qaldan runtii masaa'ishaas iskaga qaldan waxaa ka mid ah waxa anigoo su'aashaas aan ka faa'iiday waxa ay bartay ama ii sheegtay wacyiga dadkeenu halku taagan yahay waliba khaasatan aqoonta diinta. waxa cajaa'ibtaan arko waxa kamid ah dadku mas'alo asaasi masaa'isha asaasiga bay kamid tahay iska wada garanayo. waxyaabaha cajaa'ibta waxa kamid ah dadka waxaan kala garanayn waxan waa xaraan iyo waxan waa xalaal iyo waxan waxa weeye uu banaan yahay iyo waxan waa waajib iyo waxan waxa weeyaan waa shardul wujuub waxan waa shardu sixo masaayishii dadka ma kala baxsana walidaalka qof kasta waxa laga uu fahmay in la leeyahay muxada way dhalinyaro waxa goor qaar baa yiraahdeen sanadkayga eega xajka waan yaani waxaan xadaya bay fahmeen. haddaan ku soo dhawaado su'aasha Cabdiraxmaan aad weydiisay waa saa sheekhu sheegay jamaahiir ahlu cilmi waxay qabaan markuu sheekhu horta su'aasha ka hadlayay muhiima ما وحاضر معناه ومسألة فقهية. شيخ وحو كهدلي عن شعلهي مسألة أنت بدنا تسكح حرين هنا والله يقارنه وحويان أرجو ما نشوفين ماشي الشيخ كلمته كل شيء دي لك ولا سوق جوي كليب أرض المقصوبة أو كرر كلا حضاي أو كلا من اللي قلته كان كلام مسألة أنت بدنا مسايش المركة مسايش اللي جه الله هي مسألة أنت ما هذا هذا دعوه oo qof xoolo xaraana uu xaj ku tago ama waxa weyn ha xado ama kasbi xaraana ha ka soo galo sida ribadii oo kale sida marka waxa weey khamrigii oo kale haduu maal xaraan qofkii soo galo oo xajkii uu tago faralnimadii xajku miyuu ka dhacayaa oo xajkii miyuu ansaxayaa ayaa ah mas'alada horta culimadu ka hadleen sheekhuna ka hadlay dad qaar baa haysta inuu berberaawo ama shabarbaraawo ومسألة عصب كاني مركز حسام سيدنا تك أقوم تانا ديسين موت قارو حلينا مال كلا بقولك عيني ده شيخو قالوا الدولة ده كتشرة إيه وحباب قيل هذه مسألة مركز مهمة ده وحوي شيء مسألة الفقهاء وكهلان وحويان مركز وحويان قديما وحديثا وحوي قفكي حولها العقتها أما حارانتها ما حدا شيخ تصاروا ببيع طبعا كوبحي أما طبعا كل يلا بكون طبعا حدا معناه ده ما حوله الحدي قفك هديه حج كنت حج ميو أنصحي مسمو أنصحين وحي قوان أئمة الجماهير العلمي إنه حج كاس أنصحيه وح مسألة كلا أشر من اللي جه ليه أو ما لا أقبلي مسألة ما أقبلين تصالح أمرك بحناية سيدتك وير فهمان هدام دك عاد قرر سين وعي يقول تصالح طيب قف العق حارانة قاطر أما والعق وحدي قاطر أو حج كتجو حجكي iyo lacagtu inay kala mid tahay sheekhu soo sheegay sameeyeen waxa la mid ah kabaadiga xadaaniga kabahaygood masaajidka ku tagta casar iyadoo leedaamay salaadii casar way ansaxday tukatay way maxay ansaxay soodeen kabahayga soo xaday waxa la yiraahdaa ku jawaabto tirada kabi waan iska bixiyay salaadii kabo kala laba macnaheedu ma waxa weey waxaan kula kaba umada ka xadmiyaan kule ma weeyaan yani kaba xadaa waa xaraan in lacag xadaa waa xaraan إن الحرام شقيستها دينتو ما أقوله لكن هذا دعوة صلاة دي تكتة عصر يكبيها أتصيح ولا تدقى حظي وكلا لبا وحلا مدا شيخ العقل حظي بتسالي أو الحظي وكمدا أما فرس هذا حظي بعد حجك كتكت فرس كي مركز حجك تكتاز كسي ديس حجك أجواز كوات واحد وضده كسي مرتب محا فرس كما أور كيسوما ديارتنا أطرح عدي العقد والله مي وهو حرانا مركز واحد كلا علماء كرساريا وما شرط صحة سوى شرط الوجوب marka halka markay marayso
حج كان هدي وصدي الشرع عضا إيا أحكامتي أركانتي ولها ولي مادو إنه أنصح أي قبان يعني مدني ما كان شافعي ما كان وحوين صومالو يترى شافعيون وحكم ده مالكيدي وحكم ده حنافتي علماء وقبط رواية إمام أحمد لجوري آيات المام سئناني مركا وحوين أنا أنصحيني ساس إلا مدة مركا وحوين معناه يدو ما هك مرة لا نيس قف كين للي هي مركا وحوين مية الله أقبلي يوا كلام مية أنصحي ويدتك وحاسك قلدان سيدابا إلهي وأقبلي إلهي وحول إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا أقبل لجماعة ورمي صحة لجوا ورمي صحيح فساد واحد لا بجرا ما بعض الواحد كل مركا حكم وضعية لجوا مسؤول فقيه مركا مسألة دي بأنا هرت ذكرت ويربع سنين تاس مسألة واحد شعر إنها وقومهم ستهاي مركا واحد الشيخ وكان معها. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. ومسألة دي مالمهن ميديا وريجيس شيخ عبد الله بربراوي وكذا واجي وذا دبضنا أي كده بتجين وتشاشة سارنا إليك. فإن حج هديك حجي يوقفك بمال فيه شبهة مال لغو مرنسن يهي حلال إنو يهي إنو حرام يهي تسالي قاد بك حجي علماء وحيرادين قادك وحرامها كحجين دور ودادو مرقان سنوي أقيل راديين marka qofku haduu ka xajiyo maal iyo xoolo lagu murmayo ma xalaal ba mise waa xaraam oo bimaalin maqsuubin ama wuxuu ka xajiyay xoolo uu soo dhacay geel uu soo dhacay uu ka xajiyay saxa xajhu ka xajkiisu waa asaxaya fi dhaahir alhukm xukunka dhaahirka markaan eegno laakinahu hasa ahaate caasin weeye mid caasiye ilaahay وليس مرهان حجا حج كيسو حج معها مبرورا العقبلي حج كيسو نمد العقبلي معها سيدا يايري وهذا كاس عن شيخني ومذهب الشافعي إمام الشافعي مذهب كيسويه ومالك ومذهب كمالك يدا وأبي حنيفة إيه مذهب كحنفية رحمهم الله الله أوضى نحريستو وجماهير العلماء علماء جماهير تودنا وضدا سيقادين كواسو من السلفي علماء ذي هرأها والخلفي علماء ذي الدنب مسألة واحدة ركتها مركة ومسألة مركة هورا خلافي أها ولا اسكوها يستو لكن جمهور علماء أي قاتين إن قفك حجكي وكدعيو هي صلاة دي أي كدعيسو واجب كي لا صار قفك وكدعيا لكن شيلن كما هليو بل حجك حاران تاعد كروكتي آخر والقو هايستا إدكو عنت إنكو هلقا كدولينا وحينو لنا إما بنانا حولا حارانا مركا إن لوغو انتفاعو لوغو قتحج إيا قربوينكا إيا وحيالا كلا إلهي لوغو دوادو iyadoo xoolaha xaaraanta la adeegsanayo maxay yeelay xajku waxay leeyahay culimadu waa cibaadatu mafruuda murakkaba waa cibaado la faral yeelay oo isaga tagsan min alqudra albadaniya walmaaliya awood jireed iyo mid maaleed ayaa lagu gutaa xajka waa inuu jirkaaguna awoodaad ku gudato leeyahay awood dhaqaale oo markaa dee kharashka iskaga bixisana wayraas marka labadaas halka marka imka zakado kale cibaado maaliya ay tahay صلاة كلا عبادة بدنية أي تاي صوم سكدو كلا عبادة مالية أي تاي حجك وعبادة مركبة وعبادة وحيسك صارن تاي من القدرة البدنية والمالية مركها قفق مكلف وحا وهبون أداؤها بالمال الطيب والرزق الحلال لتحصيل الأجر والثواب إنه مركها كحجيو مال وناكسن يرزق حلال سوى أجر يا أبا المريم إلى هكتي سوقهرو حديث جاء إمام البخاري ورينا يا النبي صلى الله عليه وسلم عوري العمرة إلى العمرة عمرة مركين ذا عمرة قلت عمرة دي كله كفارة لما بينهما وحاول حياه أي الله قد عفا والحج المبرور ليس له جزاء إلى الجنة حج مبرور كاهنا جزاء أبا المران جنة هين مرة وحج مبرور هو محي وحج أنت بالله سعونين بالخورن هذا قبل ياقو بحرام واحد قصعو تاويهاي
xajkaagu ma mabruur buu noqonaya ma jannaad ku helaysaa waa maya mabruur waxa la waa ka la aqbalay khaaliska ah riyaa iyo istus ka maran waxay hadaba culimadu yiraahdeen ayadoo xukunku seeyahay fardan waxaad ka soo qaadaa qofka ku xajiya xoolaha xaaraanta ah waxay leeyihiin fa inna xajjahu saxiixun calaa arjaxi qowlay alculamaa culimadu way isku khilaafeen aqwaashooda ka xoog badan waxay leeyihiin xajkaasi wuu ansaxaya macnaha faralkii wuu kaga dhacayaa oo la odhan maayo dumadaadii xaramkii waa xajkii waa saaran yahay dib u soo xaj la odhan maayo wahuwa aathimun bificli alxaraami oo ficilka xaaraantu sameeyana waa ku dambaabaya waxa kala saaran bay yidhaheen jihadan amarka iyo jihada nahyiga waxaana sidiisaa lagugu diiday kana sidiisaa lagu faray walaa ajra low calaa xaji laakiin xajkiisa ajri ma leh xajka agaasi ad xoolaha xaaraantaa ku gudatay ajr ma leh shaqiidi baa maraaqi sacuudka wuxuu ku lahaa wain yakun amru can innahyi infasal falficlu bisixa lalajri itasal wuxuu yidhi haddii amarku shayga qofka la faray nahyiga uu ka soocan yahay oo shay ma'muur ah iyo shay manhi oo kala soocan buu kulmiyey ficilkaasi wuxuu markaa isagu ku sugayaa asixidoo waa ansaxayaa ajri laakiin lama xidhiidhinoo meesha ajri ma yaallo wax ajri oo u yaallaa ma jiro wadaa ila aljumhuuri du intisaabin kaasina jumhuurta ayuu nisbo sheeganaya jumhuurulculamaa baa sidaa qaba inuu ansaxayo laakiin ajar aanu jirin marka haddaanad ajarba ka helaynin maxaad ka doonaysaa ducadaadii carafo haddii markaa aan la aqbalaynin maxaad ka doonaysaa waxa ku saarani waxa weeye xoolaha inaad ka takhallusto imaamu nawowi ayaa kitaabigiisa sharxu lmuhadabka wuxuu leeyahay farcun idaa xaja bimaalin xaraam ow rakiba daabatan maqsuuba maal xaaraana hadduu ku xajiyo ama daaba la dhacay xajkiisaasi waa ansaxaya waana u gudayaa agtayada abu xaniife iyo maaligna waa qabaan saasaanay fuqahada intooda badan yidhaahdeen wa qaala axmed laa yujzi'uhu imaamu axmed wuxuuna u gudi maayo madhabkiisu wuxuu qabaa inaanu u gudayno oonu ansaxaynin saasaa markaa aimo markaa mucaasiriinayna oo sida sheekh ibnu baas iyana markaa iyaguna ay tilmaamayaan inuu ansaxayo laakiin dee qofkaasi acmaasha xajku ay markaa dee samaynaya u ansaxaysa laakiin nafaqaadkan xumi ay shar weyn u sababayso sababna u noqorta acmaashiisa in la aqbali waayo xasanaadkiisa ay yaradaan sayi-aadkiisina ay bataan xataa waxay leeyihin haddii ajri la siiyo ajrigiisu kii xalaasha ku soo xajiyay oo kale la mid noqon maayo marka masaa'ilka noocaas oo kale waxay u baahan tahay ummadda in saa loogu caddeeyo laakiin meel yarun haddii looga soo qabto waxa weeye waxaa la arkaa inay u fudaydiso dee inay sahashadaan xaaraantii oo ay yidhaahdaan markaa wax kastaba waad ku qabsan kartaa ilaahay sidii xaqa iyo khayrka hayna waafajiyo wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.